kulanka uu guddiga arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta aqalka sare la qaatay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho mudane Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan ee Janeeriiso ayaa waxa uu ka dhacay xarunta aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya iyadoo uu goobjoog ka ahaa xogayaha guud ee maamulka gobolka Banaadir guddiga arrimaha gudaha aqalka sare ayaa ku amaanay maamulka gobolka Banaadir howlaha kala duwan ee lagu horumarinayo adeegyada bulshada iyo bilicda caasimada sidoo kale mas-uuliyiintan ayaa ka wada hadlay sidii loo heli lahaa xuquuqda matalaadda siyaasiga ee gobolka Banaadir kulan kadib ayaa gudoomiyaha guddiga arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta aqalka sare baarlamaanka Soomaaliya mudane Muhiidiin Sheikh Cali Jaamac waxa uu la hadlay warbaahinta qaranka guddida aqalka sare oo qaabilsan arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta xiriirka dowlad goboleedyada taasoo aan xog wareysi muddo dheer qaatay kulankaas noogu qabsoomay iyo sidii loo dardargelin lahaa howlaha gobolka oo aada mooddo inay si wanaagsan oo xawliya u socdaan taasoo warbixin fiican oo aada iyo aada na farxad gelisay gudoomiyaha iyo howlwadeenadiisu ay maanta nagu siiyeen gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho mudane Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan ee Janeeriiso ayaa uga mahadceliyey golaha aqalka sare sida ay uga go'an tahay garab istaagga maamulka gobolka Banaadir iyadoo gudoomiyaha uu sheegay in shacabka caasimada ku nool ay sugayaan helidda matalaadooda siyaasiga ah sida ujeedaan maanta waxaan soo gaarnay aqalka sare xaruntooda oon kulan dheer la qaadanay guddiga arrimaha gudaha dib u heshiisiinta iyo xiriirka dowlad goboleedyada waxaan u mahadcelinayaa gudoomiye Muxidiin gudoomiye ku-xigeen Jawaari iyo xubnaha kale ee guddigan oo runtii xogwareysi dheer annagana uga warbixinay muddadii 3 bilood ahaa horumarka aan ku tallaabsanay gobolka waxaan la wadaagnay caqabadahana haysta sidii xal loogu wada heli lahaa iyo qorshayaasha noo degsan sidii caasimadan Muqdisho ku noqon lahayd caasimad amni ah nadiif ah la tartami karta caasimadaha adduunka ugu dambeystii shacabka Soomaalida waxay sugayaan waa mas-uuliyiinta matalaysay ha noqoto aqalka sare ha noqoto golihii shacabka waxaan kaloo u sheegnay shacabka Muqdisho inay u baahan yihiin matalaad iyo xuquuqdoodii si loo helo nidaamka federaaleynta u noqdo gobollada oo dhan xuquuq wada siman qof kastoo Soomaaliyeed meel walba joogo muwaadin kastan oo si cadaalad sinaan u helo xuquuq taasna waxay naga ballan qaadanayaan inay nagala shaqeyn doonaan aada iyo aada naga mahadcelineyna mar kale intaas kadib ayaa duqa magaalada Muqdisho mudane Janeeriiso iyo madaxda guddiga arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta aqalka sare waxay kormeer ku sameeyeen qaybaha kala duwan ee xarunta golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Nuur Saciid Taliil Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed magaalada Muqdisho